waxa uu baaraya haamaha qashinka ee bayruud gacmo maran oo aan difaac lahayn deri fayaad oo lix iyo labaatan jir ah ayaa caagada raadinaya dalka lubnaan dhibaatada dhaqaala iyo howsudhaca lacagta ayaa dad badan waxa ay ka dhigtay fakhri iyo shaqo la'aan qaxootiga suuriya ayaa ku jira halka ugu hooseeya ee sallaanka fakhriga iyagoo ka quustay daqli kasta qaar ayaa qaatay shaqada dibuwarshadaynta ee aan rasmiga ahayn ee mushaarkeedu uu liito ديري إي حاس كي سوحا أيضا دالي سدح عرورا دمان توضو حا ليهن هالقولو جيفا وإي لو ذاقان لبقو يسو ديري ساعة بدل ما نوالبا هلا أنا عم بطلع من هون تقريبا بثمانة ونص تسعة وحان بلا سيدي دا إي بركة سوحن كستا وحان شقيا لبا إي طبان ساعة دوض وحان هلا لبا أما سدح دولار waxaan weydiiyey in waxa uu sameeyaa i ay ku filan yihiin ma awoodo inaan caruurtayda u diro iskuul ama aan siiyo noolol wanaagsan dhib ayaa naga haysata laakiin wax ay ka wanaagsan tahay inaan isbah dilo oo aan dawarsado dhedi kalabar daqligiisa bisha waxa uu ku bixiya kirada isaga iyo saaxiibadiisa shaqada ayaa waxay ka yimaadeen raqa waqooyiga suuriya waxay ka soo carareen dagaalka iyo kooxda xagjirka islaamiga ee isis tani waa shaqada keliya ay heleen saaxiibkii maxamuud waxa uu shahaadad jaamacadeed ka qaatay cilmiga bulshada inta badan qaxootiga suuriya waxaa loo isticmaalaa mushaarxumo iyo shaqo caadi ah rag deggan dhisma ka sarreeya meeshan qashinka lagu daadiyo ayaa dhammaantood ka soo jeeda raqa aad bay uga baqayaan inay hadlaan aad bayna uga cabsanayaan in wax laga <laughs> duubo waxaay ka baqayaan in dib loogu celiyo suuriya shaqada noocaana waxa ka shaqeeya rag da' kasta leh wiilasha da'doodu ay udhexayso kow iyo-toban jir ama labiyo toban jir ayaa iyaguna ku jira ganacsiga deri waxa uu la ciyaarayaa bisad midabka carruudka ah leh marmarna waxa uu la qaybsadaa qaar ka mida cuntada haraagga ah ee uu helo sida qof kasta oo suuriyaan ah ama reer lubnaan ah waxa ay doonayaan inay dalka ka baxaan riyadu waa yurub laakiin xaqiiqdu waa tan dad badan oo suuriyaan ah ayaa waxa ay dareemayaan in dunidu ay ilowday iyo in laba iyo toban sannadood kadib ay meesha ka baxday rajadii ay ka qabeen isbedel xorriyad iyo inay dalka ku soo laabtaan